mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa booqday tuulada Buulo Guduud ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiintan oo isugu jiray agaasimayaal iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka ayaa u kuur galay xaaladda nololeed ee ka jirta tuulada Buulo Guduud. Qaybaha bulshada ee deegaanka Buulo Guduud ayay la shireen madaxdu si ay u ogaadaan xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka. Qaar ka mid ah bulshada rayidka ee deegaanka Buulo Guduud ayaa waxay sheegeen in xaaladda deegaanku ay tahay mid liidata marka loo eego dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan kaloo dhib u qabnaa dugsiga iskuulaadka. Waxaan kaloo rabnaa in garab lagu siiyo beeraha biyo xireenka. Umulisama haysano, SMH ma haysano, caafimaad darna waa haysana, waa dhawaan haysaa. Waxaan kaloo rabnaa isha oo degdeg gargaar caafimaad. Haweenka daane Buulo Guduud meelaan wax umuliso ku raadsana ma haysana. Haddii dhiig bax loo dhiig bax ma haysano, dhiig jooji ma haysano, dhib weyn baana haysto. Hata habeen hore gabadhaa xanuunsatay degdeg Kismaayo loo qaaday. Tii ka horeysa gabadhaa dhimatay isku guurtay, xagga la iskugu guurtay, dhiig darina iskugu dhimatay. Waxbarashada oo iyadana aad iyo aad inay gacan bilaaran laga geysto. Maxaa kaloo haddana la isweydinaya oo haddana loo qabanaya waa dhinaca caafimaadka oo iyadana loo imaada maanta inay hool weyn laga qabto. War caafimaadka muxuu yahay? Caafimaadka dadku isku wada caafimaad qabaan, caafimaadka laga qabanaya maxay tahay? Waxaa weeye dalkii waxaa qaatay biyo fasaad oo 2 sano qaatay, waxaa ka cadday dhilmaayo, cudurro fara badan baa kaceen. Cudurradii la rabaa maanta in oo laga hortago oo la dabar gooyo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajalic iyo kan gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdillaahi Gooni ayaa sheegeen wixii hadda ka dambeeya dadka reer Buulo Guduud ay heli doonaan agabyadii dowladeed loogana baahan yahay in ay dulqaad muujiyaan. Waa ognahay amniga meesha isagu taliyaha amniga baa lagala hadlayaa, halkana lagaga hadlimayo. Waa ognahay waxa ka jira taliya amniga, waxa ka jira waa ognahay. Laakiin waxaan rabnaa wixii baahiya oo dadkani qabo. Beerihii biyaha ku fatahay baa tiraahdeen, waxaa tiraahdeen halkan gaajaa jirta, waxaa tiraahdeen caafimaad ma jiro, iskoolkii macalin ma leh, maxaan ku yidhaahday MCHkii dhakhtar iyo daawo ma leh. Waxaa qabtaan saaki inaad soo gudbisaan oo mas-uuliyiinta Jubbaland aad u soo gudbisaan. Wasaaraduhu iyagaa idinla hadlaya, wasaarad walba waxay wado, waxay damacsan tahay iyo waxay keeni doonto. Saaka waxa lama wada wado howlaheenna inta badan iskaa wax u qabso aynu ku qabsanno. Maalinka dhaweyto waxaan ku ballannay maamulka iyo shacabka indala joogay iskool iskaa wax u qabsaa in la bilaabo. Dowladdu wixii aynu ku caawin kartana annagu ina caawin ka gobol ahaan saasaan ballan qaadnay. Waxaan rabnaa ballantii inaan ka bixin adiga oo shaqaysanahaya oo ordahaya oo dhididahaya xoogaaga maalaya haddii lagu arko dowlad iyo haddii ilaahay ku sam kuleya hay-adaha kale ee aan dawliga ahayn iyo kuwa dawliga way caawinaysaa. Ilaahayna ha la isku xiro. Bashiir Maxamed Daahir Goobjoog, Buulo Guduud, Jubbada Hoose, Soomaaliya.